waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka runta u kaalay waa Bashiir Muuse iyo casharadaad uga barateen janaalka runta u kaalay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaadan mar kale. Waxaynu ku jiray cashirka ku saabsanaa qurbaanka dima dhaafka lagu helo iyo kitaabka Bible-ka cahdigii hore iyo in qurbaanku uu ahaa sunna Ilaahay jideeyay oo dima dhaaf lagu helo, taas oo ka duuleysa halkii dambiilaha lagu dili lahaa in dambiilaha neef aan waxba galabsanin oo qurbaan ah dhiiggiisa loo daadiyo, meeshii dhiiggay ku daadan lahaa neef xoolo ah oo waxba galabsanin dhiiggiisa lagu daadiyo. marka nidaamka qurbaanka ayaynu ku dhex jiray. waxaynu soo maray ilmo nebi aadan qurbaankoodii, kii midhaha keenay in la diiday oo kii neefka xoolaha keenay in la aqbalay. waxaan soo maray nebi nuux iyo nebi ibraahim oo xoolo qalay oo iyaguna ilaahay qurbaan ugu dhawaaday. maanta waxaynu u guureynaa xagga iyo nebi muuse ayaynu tegaynaa, bal aynu kitaabka baxniintii aynu bal akhrino. cutubka 12aad waa kitaabka baxniintii. cutubka 12aad aayadaha ugu horeeya ayaan akhriyayaa, marka fadlan ila soc. waxay ku tusaysaa qurbaankii siduu ahaa iyo inuu ilaahay calaamad furasho iyo calaamad badbaado uga dhigay reer bani Israa'iil wankii ay qaleen. marka bal aan akhrino. waxay leedahay sida: وقال الله لموسى وهارون في أرض مصر سيكون هذا الشهر أول الشهر لكم وسيكون الشهر الأول من السنة كلم كل جماعة إسرائيل وقولا لهم في اليوم العاشر من هذا الشهر على كل رجل أن يخصص حملا لعائلته، وإن كانت العائلة الصغيرة فليشترك هو وجاره بحمل واحد لعائلتيهما بحسب عدد أفراد العائلتين. أحسب عدد الآكلين من الحمل. ينبغي أن يكون الحمل ذكرا سليما من العيوب عمره سنة، ويمكن أن يكون من الغنم أو المعز. احتفظوا به إلى اليوم 14 من هذا الشهر. حينئذ على كل جماعة بني إسرائيل أن يذبحوه في المساء، ثم يأخذوا من الدم ويدعوه على قائمتي الباب وعلى عتبة العليا في البيوت التي يسكنون فيها، سيأكلون فيها الحمل ويأكلون اللحم في تلك الليلة مشويا على النار مع خبز غير مختمر أو أعشاب مرة. لا تأكلوا منه نيا أو مسلوقا في الماء، بل مشويا على النار مع رأسه واستيقانه وأحشائه الداخلية، ولا تبقوا شيئا منه حتى الصباح. كل ما تبقى منه تحرقونه بالنار. هكذا تأكلونه تكون أوساطكم مشدودة، وترتدون أحذيتكم في أرجلكم، وتحملون عصيكم في أيديكم، تأكلونه بسرعة، فهو فسح لله. وأنا سأجتاز في هذه الليلة عبر أرض مصر وأقتل كل أبكار في أرض مصر من الناس والبهائم. سأحكم على آلهة مصر. أنا الإله الحقيقي يهواه. سيكون الدم علامة لكم على البيوت التي أنتم فيها، فأرى الدم وأعبر عنكم. لن تأتي عليكم ضربة حين أضرب أرض مصر. سيكون هذا اليوم ذكرى لكم تحتفلون به عيدا لله. احفظوا هذا العيد جيلا بعد جيل كعادة دائمة لمدة 7 أيام. تأكلون خبزا غير مختمر، وفي اليوم الأول تخرجون خميرة من بيوتكم، لأن كل من يأكل خبزا مختمرا من اليوم الأول وحتى اليوم السابع يقطع من إسرائيل. في اليوم الأول تعقدون تجمعا مهيبا، وفي اليوم السابع تعقدون تجمعا مهيبا آخر. لا ينبغي أن تشتغلوا بأي عمل في هذه اليومين عدا ما يعمله كل واحد لإعادة طعامه. marka saad arkayso waa qiso dheer runtii oo weba itaabatayba waa qiso aad iyo aad u dheer oo aad u macaan. marka ilaahay wuxuu yiri istaargareeya. waa markii masar ma garanaysaa nebi muuse iyo fircoon ay isla lagdamayeen. marka waxa weeyaan waxaa la keenay intaasoo aayadood, 10 aayadood ayaa la keenay. duufaan baa lagu sii daayay, webiga niil baa dhiig isu bedelay, rah baa lagu sii daayay. ma garanaysaa 10 aayadood, 10 mucjiso, 10 ma garanaysaa jeer ayuu ilaahay gacanta u qaaday fircoon oo uu diiday inuu sii daayo reer bani Israa'iil, oo ma garanaysaa uu ka sii daayay adoonsiga. uu dambaystii ilaahay wuxuu yiri nebi muuse waxa weeyaan ha caawa sidan yeela. marka keena ينبغي أن يكون الحمل
كان ونير أو هل سنة عمد أرجير أو هل سنة يا ويمكن أن يكون من الغنم أو الماعز أما أرجي هل سنة أما ون هل سنة وي marka aan ceeb lahayn oo aan ceeb ka saliim ah waa in qof qoyska sakeeno hadduu qoysku yar yahay jaarkiisa isagu ha wadaagaan ma garanaysa hal wan ama hal orgi ha wadaagaan ayuu ilaahay ku yidhi marka waa nidaam dheer marka sidaa isu diyaariya ayuu ilaahay yidhi wankaa yarka ama orgigaa yarka waa in la gowraco oo dhiiggiisa la mariyo albaabka qaa'imatay albaabka ama ma garanaysa albaabka waa in la mariyo iyo saqafka guriga waa in la mariyo markaan aan imaado buu ilaahay malag marka uu soo diro ilaahay malag buu soo diraya waxa laago wax burburiye marka aan imaado dhiigaan arkaya buu ilaahay yiri oo waad badbaadaysaan buu ku yiri ilaahay marka idinkoo kabihiin idinku jiraan oo soomanku idin xidhan yihiin oo alaabtiinni idin xidhan tahay neefka cuna ayuu ilaahay ku yiri ya marka waxa weeyaan sidaas ilaahay ula hadlay waa fisxun lillahi marka waxa weeyaan wuxuu ka dhigay ilaahay ciid دائم ومالنتي وإلهي رير بن إسرائيل أدونسي كحريي أو قعنتي نكي دالم كها بقر كي مصر هاي دالم كها وكسي دايي مركا إلهي علامة وقدقاي ديقا أيان أركيا وإلهي كجري مركا سان إذن ما الله ينايو محاوين إذن ما حكومة يقول يا سأحكم على آلهة مصر أنا الإله الحقيقي يهوه مركا إلهي مصر قعن بانو قاضية أنا أيا إله ربطة يعني أبو إلهي كوير مركا وحول إلهي وسيكون الدم علامة لكم على البيوت التي أنتم فيها فأرى الدم وأعبر عنكم ديجا أي علامة بدبادو نقرنيا فأرى الدم وأعبر عنكم ديجا مركان أركو إذن مد لي يقول هلاك إذن مد لي وأعبر عنكم إذا حوينا لن تأتي عليكم ضربة حين أضرب أرض مصر مركان مسارد هلاك عرضية ضد اللين يو dhiigaan arkaya waan idin dhaafayaa buu ilaahay yiri marka waxa weeyaan waad arkaysaa inuu ilaahay uu dhiig wan yar oo hal sano jiray ama urg yar oo hal sano jiray oo waxba galabsanin dhiigiisa inuu ka dhigay calaamad uu dadkiisa ku badbaadiyo oo ma garanaysaa reer bani Israa'iil uu sidaa ku badbaadiyo marka waa kitaabka baxnayntii cutubka 12aad aayadda 1aad ilaa aayadda 13aad weeyaan saa ula soco aynu ka socono وإنه قصعنا بالحاجة إنه حوالين حاجة آيات كلام إنه آخرنا وكسابسن كتاب كم وأنقرت عيد الفحصة أنت هلك أكون دافنه كتاب حاجة كتاب ترينتي بلان أرجنا قصة كلو يدنا معانا مقارنة ساكو سابسن وقصة دي قالنتي اللو ده هذا عصيد وي يا البقرة الحمراء وماش أكتي من سورة البقرة مقعد وكيمد ماش وكيمد وي marka wuxuu ilaahay ku yiri Muuse iyo Haaruun ayuu la hadlay ilaahay wuxuu yiri ya waxaad ku tiraahaan ya aan akhriyaha aan aydan ku akhriyo horta Muuse iyo Haaruun ayuu ilaahay waxyooday oo wuxuu ku yiri qala Allahu li Muuse wa Haaruun ya Muuse iyo Haaruun ayuu eebba la hadlay oo wuxuu ku yiri sidan yeela ayuu ku yiri wuxuu ku yiri قل لبني إسرائيل رب بني إسرائيل واحد كترهان قل لبني إسرائيل رب بني إسرائيل واحد كترهان أن يحضروا لك بقرة حمراء لا عيب فيها وصحيحة ولم يوضع عليها نير قط ثم يأخذ العازر الكاهن من دمها بأصبعها العازر الكاهن الذي يأخذها خارج المخيم ليذبحه marka waxa weeyaan qisad dheer oo aad macaan weeyay qisadani waxa weeyaan aan ku akhriyo aan xagaa aan ku akhriyo falan idul qaado waxay leedahay waxa weeyaan kitaabka Trinity weeyay waa Trinity weeyay Trinity cutubka 19aad Trinity 19 weeyay waa qisa aad aan u jecelahay iyadana tan oo kala oo magaranaysa macaan oo magaranaysa aad runtii aad uga heli doontaan waxa la yiraahdaa qaalinta caselooda qaalinta cas ee loo meesha ay ka timid suuratul baqara qisada suuratul baqara waa qisadan oo bows la aan aad u saxaynayn oo wax badan ka khaldan yihiin yaa la oran karaa marka laakiin waa qisadan ayay salka ku haysaa waxay leedahay sida وقال الله لموسى وهارون هذه هي فريضة الشريعة التي أمر الله بها
قل لبني إسرائيل أن يحضروا لك بقرة حمراء لا عيبة فيها وصحيحة ولم يدع عليها نير قط وأعطيها لآلعازر الكاهن الذي يأخذها خارج مخيم لتذبح أمامه، ثم يأخذ آلعازر الكاهن من دمها بأصبعه ويرشه 7 مرات أمام خيمة الاجتماع، ثم تحرق البقرة أمام عينيه جلدها ولحمها ودمها وأحشاؤها وكل ما فيها، ويأخذ الكاهن خشب أرز وقصن زوفة وقطعا من قماش القرمز ويلقيها على البقرة المشتعلة، ثم يغسل الكاهن ثيابه وجسده بالماء، حينئذ يعود إلى المخيم لكنه يبقى غير طاهر حتى المساء. أما الرجل الذي أحرقها فليغسل ثيابه وجسده في الماء لكنه يبقى غير طاهر حتى المساء، ثم يذهب رجل طاهر ويجمع رماد البقرة ويدعه خارج المخيم في مكان طاهر. يحفظ الرماد لبني إسرائيل لأجل التطهير، فهو سيستخدم لماء تطهير الخطيئة. وعلى الرجل الذي جمع رماد البقرة أن يغسل ثيابه لكنه يبقى غير طاهر حتى المساء. هذه شريعة دائمة لبني إسرائيل والأجانب المقيمين بينهم. من يلمس جثة إنسان. marka waxay leedahay qisadani sadad ka muuqata aad arkayso waxa weeyaan qaalinta cas ayaa la waa qaalin qurbaan ah oo ma garanaysaa aan la raranin oon beer lagu qodin oon harqood qoorteeda la gelinin oon waxa weeyaan la isticmaalin weeyaan. marka qaalintaas u keena buu yidhi أعطيها لآلعازر الكاهن wadaadka imaamka ee Alcaazar qaalintaha loo dhiibo. marka waxa weeyaan waxa uu qaalinta u kaxaynaya kharija mukhayam meesha kaamka reer bani Israa'iil ay degan yihiin waa xilligii ay geediga ku jireen ma garanaysaa ay u socdeen dhulka Israa'iil. meesha kaamka marka kaam bay deganaayeen oo teendhooyin bay wateen durbal furfuro awrta la saaro ee dameeraha oo dad geediyo safray ahaayeen oo transida marka ay guryo malaayeen lahayn meena deganayn. marka waxay teendhooyinka meesha kaamka ay degan yihiin sida kaamka hariyaha qaxootiga halkaas hor dibadda looga saaro qaalinta. ثم يأخذ العازر الكاهن marka halkaas qaalinta lagu gowracaya kaamka dibadiisa lagu gowracaya. marka kaahinka ayaa fartiisa gelinaya dhiigeeda. يأخذ العازر الكاهن من دمها بأصبعه فرت intuu dhiiga galiyo 7 jeer ayuu taxliishu halkaas ku saleedahay mugta taxliishna inuu wadaadadu inuu daadiyaan halkaas ku saleedahay waxa weyn العازر الكاهن bay ka soo jeedaa iyo abnaa Haaruun iyo wiilashii kahanada oo Ilaahay u adeegi jiray halkaas ka soo jeedaa. meesha ay shariifta ka timid shariifta iyo ashraafta oo iyagana waxa la siiyaa maqaan gooni ah oo inay dadka ma garanaysaa ay faatixada u akhriyaan oo quraanka u akhriyaan oo u duceeyaan oo ma garanaysaa halkaas ay ku saleedahay waa kahanadii Soomaalida ahayd inkastoo sheekadaas hadda iska baabaaday. marka thumma tuhraqu al-baqara amaama aynihi saca waa la gubayaa kan marka dhiigiisa taxliil laga dhigo oo dadka loogu duceeyo waa dhiig dambi dhaaf waa qurbaan dambi dhaafe la saca waa la gubayaa. tuhraqu al-baqara amaama aynihi wadaadka hortiisa ayaa lagu gubayaa saca jilduha wa lahmaha wa damiha wa ahshaaha wa kullu ma fiha harageeda iyo hilibkeeda iyo dhiigeeda iyo mindhicirkeeda iyo wax kasta waxba lagama tagay. marka saca waa la gubayaa dambaskeeda intii la soo ururiyo ayaa haddana meel ayaa bal aan eegno ويأخذ الكاهن خشب أرز وقصن زوت وقطعة من قماش القرط ويلقيها على البقرة المشتعلة، ثم يغسل الكاهن ثيابه وجسده بالماء حينئذ يعود إلى المخيم. wadaadku marka uu sidaa yeelo oo sicii gubo oo ma garanaysaa geedana ku daro geedaga lagu darayaa ma garanaysaa ku daro waa sac dambi dhaafe ayuu soo noqonayaa markaas uu qabiisanayaa markuu qabiista xataa nijaas baa ahaanaya ilaa galabtii لكنه يعود إلى المخيم لكنه يبقى ثم يغسل الكاهن ثيابه دركيس أيوم ميري وذاتكو بالماء وجسده يسقى إنه قبيسنا يا دركيس أنا وميرانا يا لكن يكون نجسا إلى المساء نك صور يدم بس قالنتو نساسو كلو قبيسنا يا دركيس يشتركي سبا لكن إلا قلبت نجاس معانا يا مركب حويان نظام كاس أيوم إلى هاي تجي كاس أو محايلي وحويان قالنتو وقربان من أفوي hilibkeeda afka lama gelinayo waa la gubayaa dhiigeeda intii taxliil dam dhaaf iyo dhiigu waxa lagu seerayaa kaamka iyo dadka. marka qaabkaas ayuu qurbaanku ahaa weligiiba oo qaabkaas ayuu eeba u jiray qurbaanka dambi dhaafka
magaranaysaa dadka loogu talagalay in loogu duceeyo marka waad arkaysaa sida uu ilaahay u jideeyey magaranaysaa dad kale dhiig la'aantii inaan magaranaysaa dambi dhaaf la helaynin oo in dhiig la daadiyo neef xoolo aan waxba galabsanin la gowraco in uu yahay qaabka magaranaysaa reer bani israa'iil ay raaci jireen oo ilaahay u sunneeyey waxaad ku tiraahaa wuli waa shareecadii reer bani israa'iil weeye shareecatu bani israa'iil weeyaan ya ayaa la yidhi waa shareecadii reer bani israa'iil weeyaan ya waa arrin cajiiba soo maaha shareecadii reer bani israa'iil haadihi hiya shariicatu allatii amara allahu bihaa waa sharcigii ilaahay uu nebi muuse amray marka waxa weyn qaabkaasaa ilaahay loogu dhowaan jiray dhiig la daadiyo oo iyo neef xoolo ah qurbaan ah oo ilaahay loogu dhowaan jiray oo dambi dhaaf lagu heli jiray soo ma arkaysid waxa weeyaan sidaas ayay ahayd waa meesha ay ka timid ciidul adxa ay muslimiintu ay ka keeneen neefka xoolaha qoys kasta inuu neef ari ah gowraco meesha ay ku saleedahay halkaas weeyaan waa sunnadii reer bani israa'iil waa sunnadii nebi ibraahim waa sunnadii ambiyada weeyaan qul libani israa'iila an yaxdiruu laka baqaratan xamraa laa cayba fiiha sicu waa inuu noqdo mid ceebka saliima oon in lahayn oon dhutunaynin oon ilig la'ayn oon il la'ayn oon gees la'ayn oon la soo xadin oo booli aan ahayn sharcigaas ayuu ilaahay reer bani israa'iil ayuu u jideeyey dhiig la'aantii dambi dhaaf lama helayo buuri la soco fisxigii marka aan dhiigga arko idinma halaagayo ilaahay yidhi waad badbaadaysaan marka waxa weeyaan waa sunnadii ilaahay in dhiig lagu badbaado oo qurbaan la helo oo meeshii dambiilaha lagu dili lahaa oo dhiiggiisa lagu daadin lahaa neef xoolo ah dhiiggiisa lagu daadiyo marka cashirku halkaas ku joogaa maanta cashiradana way sii socon doonaan haddii aan la yidhaaho marka aan isla soconno fadlan